السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله ما توقع قادنا عشر أهل مهمة عشر كسوة ديسيس إذا مهمة كسوة أكي أي أمنا يقانو acute kidney injury the formerly called acute kidney failure كسوة مركة هو نور injury acute kidney failure لكن مركة يوقاتي إن أو ميلا بدن أما organs amma u dhaawacay farabadan diisanayo that's why waa layidhi waxa ku haboon acute kidney injury lada haddaba waxaa la eegaynaa acute kidney injury maxaa ka hoos garanaya maxaa sooma ze kalinkalkaa haddaba acute kidney injury markaan ukaalo characteristics waxa weeye in uu noqdo qofkaasi renal function kiisu inuu hoos u dhaco also sidoo kalete urine volume hoos u dhaco sidoo kalete high creatinine zero mg in l'arco o high creatinine ay noqoto taasi waa wax ah in hoos u dhaco marka aynu ka hadalno haddaba acute kidney injury waxaan ku muujinay waxa three times ayaa ka hoosgaraya renal oo ah renalka kor iyo intrinsic oo ah glomerular diseases ay sababto renal oo ay sababto waxa sababta hypovolemia means low blood flow ayaa sababta sidoo kale heart failure ayaa sababi kara sidoo kale artery stenosis ayaa sababi kara oo heart failure soo sababi kara waxa sababi kara maadaama heart failure-ku isagu yahay in contraction-ka uu sameynayo left ventricle contraction-ku uuna awoodu lahayn oo unable to come enough blood contraction green that is why low blood flow ayaa sababi oo blood-ski kidney-da iman lahaa ayaa yaraanaysa also sidoo kalete artery stenosis ayaa sababi kara waa ka sababi karaa thromboembolism wexdo inuu artery-ga embolism wexdo thats way kaasi oo kalete ayaa sababi karta also sidoo kale waa intrinsic causes baa jira oo ah glomerular diseases waaso glomerular diseases soo kale waxa sabada tubular necrosis sidoo kalete waxa sababi interstitial diseases baa sababi karta sidoo kale bos renal ayaa sababi karta bos renal ku sababi karta oo noqon kara urethra obstruction inuu dhaco urethra obstruction dhaco ama prostate benign ama prostate malignant inay dhici karto oo prostate enlargement inay dhaco thats taas a sababi karta haddaba one by one baan u dul istaagina iyo sidau dhacdo haddaba markaynu ka hadalno the renal causes aki markaynu ka hadalno renal causes of AKI marka aynu ka hadalno renal waxaa jira this is this is afferent artery and this is efferent artery markay inta tahay also sidoo kaleeta waxaa jira wax loo yaqaano marka visceral epithelial cells sidoo kale waxaa jira parietal epithelial cells this is conflictive theme personal conflictive tubules ka waxa ka jira dhuriga absorption ka a lot of things was 60% the absorption ka ka dhaw hadda marka ka hadalno bilirena wax soo birta wax dhici karta no profile no profile ma ka dhaw degrees blood flow marka uu decrease nado also waxaa kaleeto decrease noqonaya systemic pressure systemic pressure marka uu decrease noqon sidoo kaleeto waxaa decrease noqonaya kidney hyperperfusionki kidneyda ayaa decrease noqonaya marka uu perfusionka kidneyda decrease noqon sidoo kaleeto afferent artery-gaasna waxuu noqonaya pressure-kiisu degree pressure-kiisu maadaama afferent artery degree yahay sidoo kaleeto
hydrostatic pressure of the glomerular will be decreasing. There is no condition on the filtration will be decreasing. Filtration key decreasing because of the normally hydrostatic pressure high than the oncotic pressure. That's why the filtration rate is low. Haddaba maadaama hydrostatic pressure uu decrease yahay, filtration rate kiisa waxa inay dhacdo aad bu adag tahay. That's why haddaba marka maadaama pro-volume 2 waxa qofka lagu arki doonaa in uu noqdo low volume of urine. Urine tii qofka ka baxaysay inay decrease noqoto oo ay yaraato. That is one cause of acute kidney injury. Also sidoo kale tii marka uu graphic pro-volume kaasi uu weyn noqdo, this is waxa jira this efferent artery. The efferent artery, maadaama artery-gaasi dhiigga marka uu qaado inuu si toos ugu shubi karin vena, this here waxa jira another capillary. Capillary-gaasi ayaa soo gudbiya inferior vena cava. Haddaba this capillary waxa uu maraa halkan, wuxuuna ku dirsan yahay tubulaska. Then oxygen in nutrients are sent from the capillary to the tubules. Then, madam, only blood for immunity. The nutrients in the oxygen to the tubules will be decreased in the body. Only the other end, that's why we are in started to die. No, don't you? Then, cells are growing. Why is the body this limit tubular tubular inay xiraan balse wax filogreega ama dhaafiga markaas ma jirto oo wax walba filtration soo gaaray sii dhaafi lahaana inta ayay ku xidhiyeen. That is problem tira meelna qofka waxaad ku arki doontaa urinetiisu inay low tahay iyo urinetiisu tahay in adult marka la joogo urinetiisu marka la yana waxa la yiraa 0.5 per kg per hour. Hadi sir buuxa hadii ay ka yaraato hadis waxa jira disorder ama 400 ml per day for 24 hours. Hadis inta hadii ay ka yaraato oo minimum hadii ta ka yaraato there is acute kidney injury. Hadaba one of causes of acute kidney injury. What happened over there? The second type of acute kidney injury. Acute kidney injury. That is intrinsic causes. However, intrinsic causes what you call them. What's so we can have three types? Three types of sort of what happened? A glomerular diseases, a tubular necrosis, and also what's so we can have interstitial diseases. Interstitial diseases. In here, I'm going to show you. This is Bowman's capsule. However, I'm going to show you in here. Glomerular disease problem. Nephritic syndrome. Nephritic syndrome is here. The immune disorders. Immune attacks these cells. Glomerular disease. One cell is the WBC. The WBC is marka imadan kidney imadan waxa soo sii dayaan waxa leeyihiin enzymes. This is some cytoplasm kibu the digestive enzymes will digestive enzymes kas marka soo sii dayaan digestive enzymes kas waxa bilduunyaan cells ki ayay bilduunyaan visceral cells and also basement membranes. Marka ay gudbiyaan, that is, waxa dhici karta in molecules ay soo maraan like protein, urea. Proteinku inta ugu badan waxa uu leeyahay masoo filtration-ka, masoo maraa ureatana badan helo, bal haddii la helo dheris ay soo raa. Immunity-ka marka uu burburiyo oo difaaca burburiyo, maadaama protein cell barrier ahaa, waxa dhici karaysa in proteinkii uu soo maro bunu ureata laga helo proteinkaas ayaa dhacaysa. Haddaba marka intaasi dhacdo also sidoo kaleeta waxaa dhici doona edema. Maadaama sababta edema systemic edema u dhacayso maxaa waaye sababta waxay tahay maadaama oo filtration-ku uu sax u shaqeynayo
فيدريشنكي وهو شغيل مدام أو أتاغرينيا فريترسكي يمكن مركو أتاغرينيا أوسو سيدو كالتوكو دفرق تكو سمانيا هيدروستاتيك بريدريس أنوكوتيك بريدريس دان بريدريس لو كسومي يلي فيدريشن بلو وفلوريس كالكم كتيرا موحي هكم كتيرا كونتكتير هكم كتيرا وهكا سومرا وساسومرا مدام بريتركو هيدروستاتيك بريدركو وهايرا لكن هذا مركا بريدريس كي نتاغرينيا All the fluids accumulate here. How can I occur? They will be back to the afferent artery to the system. Hey, how can I occur? Also, so can I tell? How can I say? Give me one more. Then, what can I do? How can I do that? So can I tell? What is the reason for that? In also, we know systemic edema. Systemic edema in also. Also, sidoo kale tii waxa soo gali karta bacteria bacteria ay soo gali karta bacteria bas markay mato waxay sii deysaa yana enzymes enzymes ka soo isna burburiyo in here burburiyo glandular skin destruction destruction ku sameeyay dais when taasina ay ku skriinaysa also sidoo kale tii tubular necrosis wada ka sidii aan ku soo sheegay bacterial necrosis kaba aan ku soo sheegay also waxa dhici karta حاجه دي كده تيوس ودانو وسنيني ونقولوا دايت تيوس كاس وحريه هلكن هلكن مركه وحرب هلكن مركه وحرب وحسن صبيح كده مجرو ما دام في تريشن نورمالي وحتى المركه حرب او حد ما دام اللي وحو دافي دي بقول ما قلنا دي يا رب دي بقول ما قلنا دي ايوه ما قلنا دايس ما اسمه اسمه كده دي في هذا الموضوع فيها يجيبوا نظام دينا بريتريس كي مدام هاي بسوي نظامية بريتريس كي مدام هاي زي نظرة ده يسوي حق أسكرين صار يسوي نظام صار إني نظام also سوي الكلاتة واحد يكرتا وحلي يقنو interstitial diseases أنا ده يكرتا interstitial diseases بعد يكرتا interstitial diseases كاسي وحلي يكرا in the left corner immune disorder is in auto or immune case or attack grey interstitial then interstitial come up immune case attack grey what do you do to in or disorder is in auto glomerular disease am I right or intrinsic cause of AKI you can intrinsic disease of AKI no you can hadra inta si wax weeyi wa intrinsic causes and second type of causes AKI sidoo kale inta markaan ka hadalno markaan ka hadalno bilirrenal causes sometimes waxa jira dadka qaar oo crash injury oo soo gaara jira crash injury gas waxa uu cause gareeya in madan uu jiro muscle-ski crash uu ku dhacay myoglobin ma hadal jira myoglobin taasi marka dhiigga soo raado oo soo maray myoglobin taasi madama distress ku dhacay ay halka soo marto dhiigga soo raado halka imoto filtration ka ee dadka soo dhiig ku filtration ka dhaftan waxa ay xireysaa tubes ka xireysaa tubes kaas marka ay xido then waxa samaysnaa in tubes ka marka ay xido in ku yado udirno that is udib ugu aqoon badan madama halka ay xirantahay sidoo kale waxa jira second type on cardiovascular post-renal causes this is post-renal causes it has why hey what renal causes and intrinsic causes have post-renal causes what are they post-renal causes this is can This is urethra. And this is bladder. And urethra. And this is urethra. Here, what is the urethra? Prostate glandis. oo ay leeyihiin inta badan ay leeyihiin meesku prostate glandis ayaa jira hadaba hadii urethra obstruction daa here the urethra obstruction daa all the way will be back to that
sudah kini kini ayi kono konesa kini ayi kono konesa sudah kerja hadi ubrosit ganis kan inyashi itu sumayo dia nafri itu kono sumayo dia nafri dia ada ayi ini jarado isku sokro because of the process will be enlarged. What are so creating process from that? Process cancers like a billion hero, billion cancer, a million hero, process cancers in Yakos Korea, in process cancer, in large level. Then we have to do a urine distension. In the level of Ubuha, urine distension, but in the blood distension, but in the data. Also, that's what's so we can. What is the hack? What is the hack? Sometimes واحد على تفتيش يا مرك أو دارو تفتيش يا إني لا تاكس من هذا فمن ينوع على إني بالبرو بالبرو ده اسمه أنا واحد على إني أي دارو بس إني فسلسلي فسلس ده ليش إني مثلا ده اسمه أنا محسن مثلا فسلس كده ليش إني مثلا مركب فسلس كده ليش إني مثلا كيف يروح يسوس بروس غلاند يروح له يخلص بروس غلاند كنا وحوف يدينا يعني إنه كل ما كده قام بس لسه داليشين كنا كونستراشن كده هذا ما sometimes واحد سوي كده صح anti inflammatory drugs anti inflammatory واحد يجي متجلس أما يجوجيسا إنه سوسي ده بروس غلاند بس وين إنت أنا حلم إنه أما داليشين كان سي إنه قام يعني أي فيس لسه كنا ضام داليشين بس وتحسين واحد سوي بس إنه ده هاي هو low blood flow use all of that for 3 times can cause only can cause only 3 times that means what intrinsic causes this is what has occurred both renal causes obstruction urethral obstruction and also prostate enlargement that's a cause of 3 times of acute kidney injury causes for the third cause is or renal causes intrinsic causes the both renal causes the renal causes what causes great in a cause can also hypovolemia and low blood volume also see that heart failure is more than the left ventricular can't able to contract enough volume also see that artery is stenosis or the artery thromboembolism is in artery here in that's why so you can prevent the causes intrinsic causes why so you can talk glomerular diseases like Leverett syndrome and nevrotic syndrome also see that وحدي إيكاتا تيولار نيروسيس also سيكو في الانترتيشيا ديسيسيس أو سوري برسو إمي ديسوريس also بولين نفراتس وعلى يقامو أو بكتيريا إني أتاك رأيسو أو أي كسي ديسو إنزوريس إنسانيس كانا أوبر بروني بوسر هنا لسكنا واكوز كرينكرا تي واكوز كرينكرا بروسيس إنلاشميتي أما يوروترا أوبستركشن and also infectionist, other infectionist. هذا انت سمعك انه كايمانو causes of acute kidney injury عن قاعدة دونا clinical features محل ورقي دونا clinical features وحل ورقي دونا قفك ورطة كيني وحي نوغو بتاع وان fluid balance هدي جير كينا ان فلوريس كوكو يرانا لا retention بس مثل يعني فلوريس كي لزارة يديو سوريسو هدي يكو بتانا more waters ايه سارتا سيدو كالاتي هدي أي مركز شغله قدوم يدو فلود بالانس يجي أي مشي كبه حياة also سوق راح يريغوليت level of electrolytes أي نور يريغوليت جلسة زي الصوديوم تا بوتاسيوم مغنيسيوم كالسيوم تا كلوري وحاسو ده يعني ريغوليشن كوسو جلسة that's why هدي أي الصوديوم كي ما دنا تحاسو ده وهدي إكرتا excessive special sodium and potassium in remain retained with the blood هذا بمر وحكي توا يوس سميسا ويوقعتا والريجوليشن ايزيد اند بيس هوميوستاسيس ايزيد اند بيس هوميوستاسيس هادي يعني ديسوبر كي مثلا وحالي كرتا ازيوسيس يو نو دا
also that's a function of the kidney. Waxaan ka hadlaynaa causes-keeda. Causes feature of AKI waxay noqon kartaa waa reduction of function, inuu shaqadeedu hoos u dhaco. Also sidoo kaleete actual reversible inuu dhaco, ama sidoo kaleete inuu dhacdo deflow gure AKI-ga within 24 hours iyuu qofku ku deflow gure. For example, imika haddii ay dhacdo low volume, qofkaasina ku dhacdo after 48 hours deflow AKI. Sidoo kaleete waxaa la arki doonaa creatinine increase bay noqon doontaa, sidoo kaleeta uremia means uriyadii la rabay inay soo baxdo oo lasoo saaro ayay waxay ku haraysaa bloodka dhexdiisa ay ku haraysaa, that's uremia. Marka dambena dadka badanka waxay ku socotaa bronchitis inay fenakeeto because of marka ay bronchiska dhex gasho waxaa isku dayay in hadana loo saaro by sweating. Sweetingkana qofka inta badan waxa laga arkaa qalqataan sida meel xeer marka la joogo kaleeta badda ay samaysanto milxmilx meel taallo oo kaleeta jirkiisa lagu arko orso haddaad u dhawartana fayuur iyo kaleeta inay diidkiisu uga kaadi kaadiina diidkiisu uga hadda markaynu ka hadalno three times birrenal causes markaynu ka hadalno waxaa lagu arkaa calaamadaha birrenal causes. Birrenal haddii ay tahay AKI-ga hadduu birrenal yahay waxaa lagu gartaa calaamadaha, waxaa lagu gartaa kow inuu dhaco sign of shock inuu dhaco qofka lagu garto shine of shock inuu guroto, waxaa lagu garan karaa waa capillary reflexkiisu increase kabarad bigstimekiisu increase buu noqonay. Kabarad bigiskiisu waqti dambe ayay qaadanaysaa more than 2 minutes. Sidoo kaleete waxaa dhici karta cold extremity because of maxaa cold extremity kale the peripheral fascinski maxaa ku dhacay constriction maadaama uu dhahay taas cold extremity waa dhici kara. Waxaasoo dhan ayaa lagu arki doonaa renal cause marka kale. Sidoo kaleete waxaa la arki doonaa oliguria means low volume of urine ayaa lagu arki doonaa. Marka la eegana waxaa laga 0.5 per hours waa laga also sidoo kaleete waxaa laga 400 ml inay ka yaraato per day 24 hours. Markaynu ka hadlayno intrinsic factors-ka marka ay tahay ama intrinsic markay tahay waxaa lagu arkaa qofka in lagu arko la arki doono proteinuria la arki doono, lakin nephritic hadduu socdo nephritic-ka waxaa lagu arkaa in qofka iyo proteinuria also hypertension systemic edema that is also hematuria because maadaama distriction lagu sii galo madaaliski hematuria ayaa soo dhaafi doonta thatis wena waxay soo dhaafi doonta in laga arko hematuria. Three types haddii aad aragto proteinuria, hypertension and hematuria. Hematuria haddaad aragto that means nephritic syndrome. Haddii uu qofkaasi leeyahay proteinuria and also systemic edema laakiin uusan lahayn hypertension and also lahayn hematuria that is nephrotic syndrome. But nephritic-ka waxaa lagu arkaa inuu qofkaasi hematuria because of nephritic level of nephritic-ka marka uu gaaro the granule will be distracted but in nephrotic the granule will be normal anatomically normal. Sidoo kaleete markaynu ka hadlayno post renal causes waxaad ku arki doontaa qofkaas inuu noqdo urine distension, bladder distension inuu dhaco oo bladder risk weynaado because of marka la geliyo catheteris waxaad arki doontaa bladderkii oo buuxa because of sidoo kaleete because of prostate enlargement wala inner causes of benign and malignant cancers. Sidoo kaleete waxaad arki doontaa in ureterku obstruction yahay ureterku marka obstruction all the urine waxay dib ugu noqotaa kenya thenna waxaa keliya ku dhaca station dhaco oo qofkaasi station ku dhaco thatis all. Waxaan ka hadli doonaa aan la taaban doonaa stageska loo yaqaano RIFLE thatis sidaa u dhacdo acute kidney injury. R means we are risky factors of acute kidney injury. Then of course risky uga marka uu yimaado waxay leedahay doonaa injury gas marka uu dhacana waxa ka yimaado F oo ah virus that is final viral. L means three marka laga hadlo R I F marka laga hadlo waa dysfunction problem risky factors marka uu yimaado injuries baa dhici doona injuries kama failure inay kiniidii ku feelgaroodo
shaqadii qabanaysay. That is function, dysfunction baa leedahay. L and E waxa leedahay L waa loss of volume, in volume loss grow, ama waxa loo yaqaano E da oo loo soo qalso end stage kidney diseases oo ah the last stage. Last stage kale waxa qofka loo qabtay uremia waxa la yiraahdo in qofkaasi uremia develop gareeyo dalbo kartaa last stage kidney gas. Haddaba maxaa complication la xiriira oo lagu gartaa acute kidney injury? Complicationadiisu waxa kamid a qofka inuu yeesho fluid from home because of all the fluids retaining in the body. Fluids la saari dhammaan waxay ku wada harayaan in jirka dib loogu celiyo qofkaasiba uu bararo. That is fluid overload. Sidoo kaleeto waxaa dhaca heart failure qofkaas ku dhaca maadaama wax fluido baxayn aysan jirin oo fluidka jirka lagu wada celiyey heart failure baa qofkaas ku dhacaya. Sidoo kaleeto hypokalemia dhici doonta oo potassiumski ay ku hari doontaa remaining ka noqon doontaa sodium or potassium oo waxay jirka ay remaining ka noqon doonaan. That is hypokalemia dhici doonta oo complication lagu arki doonaa. But in recovery markaa laga hadlo waa 7 to 21 days. Acute kidney injury-gu waa waxa ugu fudud ee qaata 7 ilaa 21 days will be recovery ma qofkaas mada ka bogsada haddii la sameeyo the requirement treatment. Treatmentiga saxda ah right treatment haddii qofka la sameeyo in uu 7 days ka ugu horeeya ama 21 days ka ugu horeeya uu ku bogsado. Haddii uu ku bogsan waayo oo intaa uu sii socdana waxa la yidhahdaa that is sepsis because of waxaa sii socda infectionis buu qofkaas akuega leh halis u yahay ama complication kiisa ugu muhiimsan infectionis. Haddii intaa 21 ka badsana infectionis kaasa sii socone infection kaasna in la daweeyo ayaa lagu insha allah. Waxaanu ka hadalnay acute kidney injury saan boqono soo sheegnay insha allah management jigeeda gadaal baan ku qaadan doonaa. Intaas ay nagu ekaato insha allah waxaan idiga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.